gabadhaa wasiirada ehinta jaama wallaahi way ino dhibtay, aad bay ino dhibtay, welibayna beexawitaad wasiirka ka dhigtay weeye. Qaar ka mid ah mujaahidiintii SNM oo ku nool magaalada Burco ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey wasiirka wasaaradda shaqo-galinta iyo arrimaha bulshada Marwahinda Gacni iyo sidoo kale maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraada oo ay sheegeen inay ku haystaan dhul ku yaalla duleedka magaalada Burco oo ay leeyihiin mujaahidiintii ka soo qayb qaadatay xoreynta dalka. Waxaanay madaxweynaha Soomaaliland cod dheer ugu baaqeen inuu ka qabto mas-uuliyiintaasi ka tirsan xukuumadda Soomaaliland oo ay sheegeen inay u adeegsanayaan shaar dowladeed. Goobtan aanu taaganahay waxa weeye beertii waddada kabaala yar ee baaqiga mujaahidiinta dalka iyo dadka dhan. Horena waan uga hadalay, waxaan u sheegaynaa khaasatan wasaaradda hawlaha guud, waxaan wasiirka u sheegaynaa mar labaad dadka inuu goobtan yimaado oo dadkan ugu haysta keeno, yaanay warqado beena kula wareegin xafiisyada dowladda iyagoo xilka ummadda haya uu ku boobaya. Waxaan kale u sheegayaa sharci darrada gabadha wasiirada ehinta jaama ay nugu waddo wallaahi way ino dhibtay, aad bay ino dhibtay, aad bay ino dhibtay inantaas. Welibayna beexawitaad wasiirka ka dhigtay weeye, maaha intii hore. Intii aad wasiirka ka dhigtay ee xafiisyadu u fududaadeen weeye, weeye. Haddaad allahaaga taqaanid naga qabo, haddaad allahaaga taqaanid adaa xilka u dhibtay naga qabo madaxweyne. Dhulka laga iibiyey ilmaadeeraya ee ay leedahay waa beerta halkaa naga xigta. Ciddii kaybisay waa joogtaa, ciddii horow lahaan jirtay waa joogtaa, Burco dhamme waa taqaanaa. Halkanna, halkanna waxaa ay ahayd waddadii xoolo mari jireen, dadna anaga ugu horreyn, sharcina anaga u haysana. Eeyaan shaarka dowladda laysu soo gashan. Sidaa awgeed waxaan mar labaad iyo mar saddexaad intaba ka codsanaynaa wasiirka hawlaha guud inuu halkan cagihiisa ku yimaado si uu xoogagaal ugu noqdo waxa jira iyo sida ay meeshan xaalkeedu yahay. Qaar baa noo yimi hadda warqada si toole CID baanu nahayo, waa la noo diray war CID-da dad la dilaa loo diri jiray, goormaa dhul loo diray? Bal baratikool xumadan dowladdan laga dhigaayo iyo dalkan sida loo rogayo ka war ee dadkii xilka dhiibi, xilka loogu magacaabay ee loogu idmaday ay ugula wareegayaan. Goormaynu aragnay CID dhul loo diro, dhul loo diro? Cidda sharci darrada kula wareegaysa ha timaado halkan, halkan ha timaado. Waxa aanu ka dacwoonaynaa maayirka ninka iminka la baxay Aadan Galayd. Aadan Galayd wuxuu ahaa ninkii adduunyada ugu caqliga xumaa, isagoo boqol halaad laba hal iska bixin waayey, wuxuu nagu dilayaa oo nagu haystaa beertii mujaahidiinta baaqigii ka soo hadhay meel ay doonayeen inuu ubadkooda ay uu ku noolaado oo nagu haystaa oo aanu kun jeer isaganimi. Sida uu u soo sheegay mujaahidka hore, sharci baanu u haysanaa madaxweyne, xilkii ummadda u hayay buu nagu boobayaa. Ninka la yidhaahdo Aadan Galayd waa maayirka, isaga iyo wasiiradda xilkii la siiyey waddanku siiyey inay nagu boobaan oo dadkooda ku boobaan bay iyagu diyaar u yihiin. Annaguna waxaanu madaxweyne kugu soo gaadhsiinay mar horena, waa ku soo gaadhsiinay ashkatada. Waxaanu madaxweyne kaaga codsanaynaa in dadka xilka nagu boobaya naga qabato oo barasaab gobolka Togdheer uu naga qabto, wasaaradda hawlaha guud noo timaado, madaxweynuhuna arrintaa uu fiirsado. Madaxweyne arrintaa u fiirso. Hinda Jaama iyo maayirka dee teetal bay haystaan, teetalkana in laysku boobo ma qumana. Waanu digaynaa, waxaanu uga digaynaa oo u sheegaynaa in ayna soo farageliyaan xukuumaddu, madaxweyne, wasiirka arrimaha gudaha, hawlaha guud, balasaabka, wasiiradda. Annaku teetalka kuma aqoonsani. Dee haddii aad meesha yar loogu timaado, labadaba waxaanu leenahay la nabadgeliya. Haddaan la nabadgelin weydaan ama xukuumaddu isugu keeni ma weydo, dee iskaan siiya. Uskati waxaanu ka nahay maaya wuxuu ku dambeeyey aduuni khatal Aadan Galayd aynkaasu ku dambeeyey beer loo loogu iibsaday iyagoo dadku lebaanu dhinac deganay, deris baanu ahayn.
imikana halka iga deemu yibsan oo qolada kale la kaba yibin anaguna kaba naan yibin wixii baan aali buuxdiina dhinac iyagaasay iibsatay waa la heshiiyey waa la wada socdaa waraaqaha waa la wada sidaa annagana waxay la tahay inaan ciidina waxba laga qaadi karayo baro saaxiibka gobolka togdheer arrintaasoo farageliyo madaxweynuhu sharciga loogu hiiliyo ama xukuumadda leedahay inay leeyahay buurta kala jeexan bay dhul isku haystaan ama caynkana dhul isku haystaan waxa anagu waanu difaacnaa waxaana waa been laakiin marka imika waxa weeye kuwii xilka hayay ee shalay qabantidana la cunayo ximika burburanay naxnaxay burburanay halka yarar taaganne kabaala yar nagu haystaan oo xoogga noo sheeganayaan iyo dumarku noo soo libisanayaan haddaan aad naga qabaweeda muusoo dee waxaas waa dawo xukuumadnan bay noqonaysaa waxa weeye dhulboobo iska cadaana dee may fahamtay sida wax ka bedela oo ummadanaad soo diratay isla yaaba dhe wiyaasha iyo odayaashoo dhan waa ka markhaatiyaal waa waday ahaan jirtay iminkana waa dhul danguuda oo niman mujaahidiina ay leeyihiin oo loo qoray oo qoraallo fara badan ay u haystaan waxaa weeraro kala gaargaar oo fara badan baa lagu soo qaaday macal dowladdana ay qoraal ka haystaan iminka waxa weeye lacag baa loo sheeganayaa wasiiro iyo maayiro iyo dad xoog iyo lacag haystaba ku soo weeraray markii uu dalkiiba soo qallajiyey ee dantii guud soo laastay ayuu ina muraad mujaahidiinta ayar halkay caruurtu u degi lahayd weerar ku soo qaaday marka dee waxay noqonaysaa in dee la yska celiyo sida dhismaha caalamka wax la dhiga caynkoodi wax la dhiga caynkoodii shirkad ku caan baxday shaqaalo loo carbiyey howl wakhti cayiman ku idleeya awood construction company cajiib maaha waa cajaayib haddaad hayso cuud ka saar kirada ciilkeeda calaacalka joogtada qoyska ugo aqallada cajiib eesh calaa dhismo foo bangalo bangalo foo blood mis blood masjid bakaar iskuul sariibad u dhis bulshada u iibi caruurtaada ku casu marwada maxaa faarad cudoon adeeg ku cuntama awood construction company ku diyaar waxaa caydad alminium agab fanajer ku ciltir sida albaab daaqad qalabkii guryaha xafiis caan walba leh u doona awood construction company alla yaa cisa makiinada jaajir u codeeya cadad walba oo aad dalbato awood construction company wuu kaale laazim waa culays gaadiid ku cilbax ha laga caawiyo iska rogo ka dalba awood construction company aan ku caawiyo tilmaanta waxa uu ku yaallaa awood construction company agagaarka inaa abdinne maxdaarka sky motors ayuu u dhow yahay wixii faahfaahintaasi dheer kala xidhiid taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda dhismaha cudoon caasimad waxaa ku farayaraysta awood construction company.